kulanti waa daawada halkan waa quwanaha wararka qodobada wararka aada daawan doontaan haddii rabiraal uu ka noqdo waxaa qeyb ka ah xogta suldaankii beesha fakshini oo laas canood lagu jir dilay yo dhaawac xalisa u soo gaaray kooxihii huwanta oo dhexdood isu gaarsanaya ceebta odayaahii aartanio shantao lacaga isku hasta dagaalo goosgoo kadhacay aaga maraaga qodobadaas ayaadaawan doontasaiby markiugu horejausoogaawugusoo gubiwarki uguabeaaa sidoo alguyshacdaqarankaasa ka gaarayaan hagaagaw muqaalkanasher grey suldaanka guud e beesha fashin ayaa waxaa lagu jirdilay magaalada lasxaanood waxaana arintaa kadib soo baxay in hubanti khilaafkadedooda uu sii weynaanayo sidaasoo kalea hilaafaadkood u keenaygan hada ku dhexmaro gudaha magaalada xubno badan oo huwanta ka tirsan hoganta dhexdooda waxaa u bilawday maalmo murugaa waxaana jirta in ciidamada qaranka oo aaga kabig ugu haya ay keentay in dhexdooda ay isu jeestaan

waxaay dhinaca kale jirta in ay arrintani soo baxday tan iyo xalayna aada u taagneed waxaana suldaanka jirdadkiisa uu yimid iyadoo xaalada laascanood maalmihii u dambeeyay aheyd mid qabiilo loo kala baxay oo cidbe cid kale ay taageereysay sidaasnaay keentay in hadda lagu kala tago oo ay keento in suldaamadii la beegsado waxa arintani dhusha laga saaray odayaashii afartan iyo shanta aha kuwaasoo dhowaan la magacaabay odayaashaas waxaa la sheegay in qaab qabiil ay magaalada kadhigeen taaskea n suldanbeeasi mutaa sd si gaarloo beegsaobeesada mtad wa n sidoo kale nabadgelyada guud ee somalilan ay arintaas ka rabtaylscand uu qalqalsii galo somalilan ayaa iu diyari dib qabsato magaalada lascanoodcidamaqaranayaabigku haya guud ahaan jahooyia waxaana maalmihii u dambeeyey kacday in nabadoonadii iyo xubnihii dagaalka ka hurigey magaalada laascaanood dhexdooda ay isu jeestaan qaarkood mar hore ayay ka baxsadeen magaalada oo waxay ahaayeen baxsad halka kuwo kalena ay ku dhuumaaleysanayeen gudaha balse ay hub iskueysteen beelaha qaarkood dagaalku a isaga baxeen jaamac siyaad beeshas ayaa kamid ah kol hore dagaalka isaga baxday sidaas oo kale beelaha dhulbahanta dhexdooda ayaa labalabo isugu jeestay oo qabiilba qabiilka kale ayuu la dagaalayay tanii markii halkaas ay soo baxday waxaa sii kordhayay e go-aanada ciidamada qaranka la siinayo oo inay magaalada kusii dhawaadaan gudahan ay ugu daataan iyadoo ciidanku ay kaabiga ku hayaan haddana hubka dhexdooda ay isku haystaan huwanta wax uu keenay in maleeshiyaadkooda ay wada laayaan sidaas oo kalena nabadoonadii ku sheegga ahaa magaalada colaadda ka horiyay ayagu ay xiligan beegsadaan dhalinyarada huwanta badankood waxay ahaayeen dhalinyar degneed magaalada lascaanood kuwaas oo badankood ay qaldeen garaado iyo sidoo kale xubno kale oo nabadoono isku sheegay magaalada lascanoodna qaarkood ka baxsad halka kuwa kale ay kusugan yihiin waxaase dhinaca kale soo degdege fashilka la tilmaamay inay ku jiraan xubnahaaartasnaah ee dhowaan la dhaariyey kuwaas oo magaalada lascaanood kusugan xubnahan inkastoo badankood ay dhuumaaleys yihiin hadana waxaa jirta in midba midka kale uu ka cabsanayooo huwanta dhexdooda ayaa is ugaarsanaysa ma jirto kalsooni badan dhaxdooda y isku qabaan oo ah in ay kalsoonidooda aysan si gaarsiisneyn heer midma midka kale u tago balse waxay marayaan in ay kala shakiyaan oo midba midka laga shakiya la jirdilo ma jirto afartan iyo shantooda qof ka bixi kara magaalada oo banaanka aadi kara maadaama magaalada godoon ay tahay isla sidaas oo kalena waxaa ka dhex jira shaki xoogan beegsashada suldaan mustafo useed ayaa keentay in beesha fakshini hub badan ay qaadato waxaana xoga kasoo baxaya gudaha magaalada lascanood ay sheegayaan in beesha fakshini ee wacad ku martay inay ka arsan doonto xubnaha baharsame ee beegsaday e ugaaskooda ama suldaankooda سلطان كفخشين يا وحى وكم ده حبناها تاجر ين علاد مقال الله سبحانه وحنا تاني إيمان إسا يدو عيدا قرن كو أي سجن كرة جوجين خبشة سما دام قاب وكي هاي حبنا علاد كوري مجالا الله حرنت قبل كسول حجوه حيشي حدا qeybo sare oo jirkiisa kamid ah ay ka gaartay qori baadkiisa lagu garaacay taasoo keentay in la dhigay cisbitaal cisbitaalka uu kusugan yahay oo ciidamada qaranku ay sirdoon ka heleen ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidan badan oo kuwa beesha fakshini si ay u ilaaliyaan suldaankooda waxaase jirta in xubnaha fakshini iyo dhulbahantaba hadda ay kala shakiyeen شداس او كلا سعدي سو سو وا في وحبراب دافاي وخا برا حبنا فخشين يو جبيه يعني كار غودن دونان حبنها بلبحنته يو سدو كلي بيلا دباتد او سلطان كي بيشا iyadoo gudaha lasxaanood xaaladeeda sidaas oo tahay banaanka waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xiidan oo ciidamada qaranka ayaa isu diyaarinaya inay kafaaideystaan khilaafaadkan udhexeeya nabadoonada suldaanada iyo sidoo kale xubnaha aartan santa lagu dhaariya dhowaan magaalada lasaanood ee xarunta gobolka sool dhammaan xubnahaas ayay somalilan doonaysa inay burburiso magaaladan a ugu daadato iyadoo ciidamada qarankana ay kaabiga ku hayaan magaalada ciidamada qaranka ayaa jih kasta oo katirsan magaalada lasaanood kusugan waxaana ciidanku ay doonayaan in mar kale ay ugu daartaan magaalada si loo soo afjaro huwanta magaaladaas ka dagaalameysa huwanta inkastoo dhaqdhaqaaqyago ay sameynayaan haddana ma jirto in dhaqdhaqaaqyadoodu aanu ahayn kuwo ka baxsan inay isku dayyaan inay ka baxsadaan magaalada lasxaanood oo waxay isku dayyaan keliya inay magaalada banaankeeda tagaan kudhawaad todoba boqol oo gaari oo dagaalka iyo todoba taankisadex b m ayaa laascaanood hareeraheeda difaac ugu jira oo ciidamada qaranku a leeyihiin kuwaasoo la doonayo in lagu hujuumiyo magaalada sidaasoo kale kudhawaad toban kun oo askari ayaa heeganku a fariismaha ku teedsan laascaanood beesha harti ee laascaanood ka dagaalamaysa iyo kuwa dhulbahantaba waxa ay e, awoodoodu isugu geynayaan inay ciidamadaas ka hortagaan balse waa midaysan uhortegi karin dagaalkan waa dagaalkii ugu baaxada weynaa marka la ego tirada ciidamada milatariga mashiiniska dagaalka qadiyada lagu dagaalamayo iyo sidoo kale sida xaaladu ay tahay waxaa lascanood ku diriraya in ka badan konton kun oo xiidan oo in ka badan laba kun oo tignika wata waa kuwa somalilan sidaas oo kale ciidamada huwantayana ayaa wata tignikooyin kala duwan diyaargarow caafimaad ayaa sidaas oo kale la geenaya o daawooyinka caafimaad ciidamada qaranka loo diyaarinayo si howlgalka y usoo afjaraan ayaa kuwa aada u tiro badan garoonka diyaaradaha ee garowe waxaa dhinaca kale ka degay garaad jaamac garaad cali garaad mukhtaar galaad buraale oo dalka dibadiisa ka yimid wafdigaasna waxaa wehlinaya afhayeen la sheegay inuu s sc ka tirsan yahay xubnahaas uma soo gudbi karaan iyina garoowe hubanta dhaqdhaqaaqa ka sameynaysa aaga maraaga ayaa isu dayeysa in xubnahan ay soo gudbiyaan balse waxaa xubnahani la og yahay inay ku raad joogaan ciidamada qaranka jidka dheer ee garowi laascaanood ciidankii ugu badnaa oo qaranka ayaa lasoo tubay saacadii lasoo dhaafay madaxweyne biixi ayaa amray soo qabashada xubnahan oo la tuhmayo inay isku dayayaan inay dib usoo galaan magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool xaalada lascanood waa ay kacsantahay sida muuqata waaay ka duwan tahay sidaa aheyd maalmahan gaadiidkii ugu badnaa ayaa laga soo bixiyey furinta gooja cade si heegan buuxa loo geliyay ciidamada qaranka loona soo afjaro dagaalka dagaalka laascaanood oo wax kabadan afar bilood socda waxa uu muujinayaa in saraakiisha ciidanka ee dagaalkaa ay <mimina> ku dhabar adeegeen dib uqabashada magaalada laascaanood gooja cadana waxaa mar kale gacanteeda dibugu soo laaban karaa ciidamada qaranka iyadoo huwanta magaaladaas no ka dagaalamaysana cagta la marin doono sidaas oo kale gaadiidka huwanta badankood waxay kaga carareen aaga toga maraaga oo dagaal xoogan halkaas lagula galaynabaaaragtnreb